السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن داوديال لقيستيال ميل والبوة جوكتان كسو دوادة برامج كا ترتن أقونيت كشخص شخصيكا ورباهينتا السيتي وعلا بعد كدقى ستان ورباهينتا برامج كا وحا إذن لسعود سينا يعني وعبد الشكور شاشا وحاد كدا أول إيسان وقد كدقى إيسان إيسان راديها هي تلفشن كسيتي وحانتها بقلين إيسان شركة دا إزغارسين تقى يجينا سمتيل وادو قبرتين أذيقى إزغارسينيت oo casri ah oo aan marnaba ka go'aynin Samtel waa shirkadda isgaarsiineed ee ku taala gaygeena oo aad ka heli karayso adeeg internet iyo adeeg ku hadal oo aan ka go'ayn muddo bil ah hadii telefoonkaaga aad ku shubato $20 oo kaliya taas oo ka dhigan in aad balac la'aan ku hadlayso hadaba barnaamijka ayaan goor dhow guda galeynaa waxaan se qaadan doonaa qadar yar oo xayisiina markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliiso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid ka shubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees wagaag dhageystayaal shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Samtel waxay noo haysaa adeegyo kala duwan barnaamijka ayaan guda galeynaa 2023 ayaad soo wici kartaa si aad uga qayb qaadato su'aalaha waa diini deegaani maadi iyo taariikhi inta badanna waxaan ku eegnaa su'aalahan isleenahay dhageystayaasheenna inay dhageystaan muhiim ayay u tahay ama ay maqlaan barnaamijka intiisa badan waxaan uga hadalnaa arrimo ku saabsan diinta su'aalo la xiriira dhaqanka su'aalo la xiriira deegaanka iyo su'aalo kale wagaag dhageystaha ugu horeeya ayaan nasiibka u yeeshay halo asalaamu calaykum walaal magaca iyo meesha joogto halo asalaamu calaykum magaca iyo meesha joogto diini axmed miya ادرس احمد ميا هاي نمبر 5 نمبر 7 نمبر 7 اي برنامج كا ميا واي هاي سؤالش اكو قرن نمبر 7 اي برنامج كو هاي كلها ده هاي واحد شركتا مرعيضا تدبادا سورادوت اي كو بلودا الحمد واحد شركتا مرعا تدبادا سورد اي كو بلودا الحمد مرسدحات واحد شركتا magaca todobada suurad ee ku dhamaata alxamdu way ku bilaabatay dariiqadaad الفاتحة لغة سورة وأنعام هيا هلو واكو مغلا يا لبن كا يا سورة الفاتحة كو فاتحة راضي يا كفو waxaa ma dhigay staas si uu garan waayay waxa la weydiiyay waayay su'aash la weydiiyay dhageystay ugu dambeeyay waxay ahayd waxa sheegtaa todoba suuradood oo alxamdu ku bilowda marka koowaad jawaabta laga rabo waxa waaye alxamdu todoba suurad kuma bilowdaan ee waxay ku bilowdaan shan suurad marka todoba ma ahan marka koowaad waa shan laakiin su'aasha waxay u dhacday todobada sheek adaa lagaa rabaa jawaabtaas inaad la timaado
شنطة صورة وحين قنيان فاتحة أنعام كاف فاضل يصبا فاتحة أنعام كاف فاضل يصبا. ألو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماشي يا دكتور. عمر أحمد جوا أنت يا. عمر أحمد وحافظ أنت وذاك جوا. سلوا قدر السنة يا برامج كا. لا. سلوا قدر السنة يا برامج كا حافظ أنت دكتور. نمبر خمسة. نمبر ثلاث. نمبر كسرعات برنامج كمية. آه. ويا هاي سؤال شو قرن وديار جرو. waxaa sheegtaa magaca saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Badar iyo naanaysta saxaabigaas waxaa sheegtaa magaca saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis oo gaal ah dagaalkii Badar magacaas iyo naanaystiisa saxaabigaas ayaa laga rabaa mar saddexaad waxaa sheegtaa magaca iyo naanaysta saxaabigii gacantiisa ku dilay aabihiis dagaalkii Badar sodon il birqsi oo jaan sadaysata عكاش ميا؟ آه. ويا هاي جواب تسؤال شو سعد كبه سوى الجواب غلط آه. ويا هاي سؤال شو لو يديه دقيس تيجي قدام بيو حي هاي ده هتشيك تام رجع صحابي كي دلي أبي إصدقال كي بدر أبي أوجارا إيه أنا نايس صحابي الجواب توا أبي عبيدة عامر بن جراح الله يقين أمين كي مؤمنين تا أبي عبيدة عامر بن جراح أيوها وياي نقيستا حقا إيقات كجرة أيان سينيا كورتان السين شركة إزغار سين تقيقنا إسام تيل أيا تابا قلنيسا برامجكا ترتن أقونيتكا شخص شخصيكا إور باين تسيتي أو هدهان وقالي عاد ماني والبا داوتان أو أد دقيستان برامجكا نيقو شاشا إذن لسعود سينيا لحظن يكو لباتر يسدح لباتر يسدح يتصوى إقتا هلو السلام عليكم ولا المقع هاي ماشي جوكتو اسماعيل عطل كور وقعد كل مسال وياه هاي نمبر خمسو نمبر كو نمبر كوات اي برنامجك اسماعيل سعاشا ويفضود هاي مسكح ايينو قبا هانت هاي مركز سيفي عارو لغيسو عطل كور وقعد فسال كيت هاي سيدات واي وحاد هايستا تيرو مركة تيرادا آت هايستو بركيد لغو دارو او لغو سي دارو إلا اك تيرادي آت هايستي مركي كوات او لغو دارو بركة تيرادا مركة كوات اي آت وحكو دارتي او هالو جيي وحاي نقوني سا بقول حدب الشيك tirada laga bilaabay iyo tirooyinka ku xigsaday mar labaad waxa aad haysataa tiro marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro illa ek tiradii aad haysatay markii koowaad oo lagu daro barka tirada markii koowaad ee aad wax ku dartay oo hal loo geeyay waxay noqonaysaa boqol hadaba sheeg tirada laga bilaabay iyo tirooyinkii ku xigay mar saddexaad waxaad haysataa tiro marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro ilaa eeg tirada aad haysatay markii koowaad oo lagu daro barka tirada marka koowaad ee aad wax ku dartay oo loo geeyay hal waxay noqonaysaa boqol hadaba sheeg tirada laga bilaabay tan ku xigtay iyo sida isugu xigeen sodon il birqsi oo jaan sadaysta ten nine
tirada koowaad waa 49 waxaan ku daray 24.5 49 ayaad ku dartay 24.5 haddana waxaan ku daray 24.5 kale haddana waxaad ku dartay 24.5 waxaad sidaas ku haysataa 96 ku noqo tirada koowaad ee aad haysatay waa imisa tirada koowaad ee aad haysatay waa 48 waxaan ku daray 48 ayaad ku dartay 24 waxaad sidaas ku haysataa 72 aya afartan iyo todobaad ku darsanaysaa oo tirada saddexaada haye alaa ku dartay 100 ma ka dhantahay waa yahay jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah laakiin isku daygaaga ayaa aad u wanaagsanaa waa yahay su-aashu waxay u dhigmaysay waxaad haysataa tiro marka tirada aad haysato barkeed lagu daro oo lagu sii daro in la eg tirada aad haysatay markii koowaad oo lagu daro barka tirada marka koowaad ee aad wax ku dartay oo hal loo geeyey waxay noqonaysaa 100 haddaba sheeg tiradaas tirada sidan ayay noqonaysaa tirada koowaad ee aad haysato waa 36 tirada aan ku darsaday waa 36 barkeed oo noqonaysa 18 tirada haddana aan ku darsaday oo ah tirada la eg tii aan haystay markii hore waa 36 oo aan ku daro barka tirada marka koowaad aan ku daray waxay ahayd 18 haddii barkeed aan qaatana waxay noqonaysaa 9 marka 9 hal aan u geeyana waxay noqonay 10 sidaas guud waxay ku noqonaysaa 100 tirada guud ee aan haystay waad mahadsan tahay halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum subax lamida sacdi cumar doole iyo waran waa roonahay saaki su-aalaha waad la socotaa aaday u fudud yihiin haye diyaar waa tahay soo maaha saaki haye adi su-aalo fududaa lagu weydiiyaa marka su-aalahaas lagu weydiiyana waad qaladaa inta badan laakiin saaki waxaan kuu rajeynaya insha allah inaad ka jawaabto marka waa diyaarsan tahay soo maaha ya waayahay waxaad ii sheegtaa magacyada saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa waxaad ii sheegtaa magacyada saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa mar saddexaad waxaad sheegtaa saddex ka mid ah dagaaladii islaamka ee ugu caansanaa aysadi sacdiin makasaayi ay ka walaac tahay badar uxud iyo yamruug ayay qaadan kartay waase garan weyday halo asalaamu calaykum walaal codka kor u qaad magaca iyo meesha naga soo wacayso buuqana ka dhexba axmed xasan cismaan kaluundi waa lagu ladayahay soomaa number qabso nambarka shanaad ee barnaamijka su-aasha ku xusan u diyaar garow
waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi saalax calayhi salaam. Hebel, hebel, hebel. Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi saalax calayhi salaam. Mar saddexaad waxaad sheegtaa magaca saddexan ee nabiyullaahi saalax calayhi salaam. Sodon ilbiriqsi oo jaanisad haysataa. waa yahay oo maasaya dhegaystii ugu dambeeyey ee na soo wacay. Waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa magaca nebi saalax oo saddexan waa saalax ibnu cubayd, saalax ibnu cubayd ibnu aasifa ibnu maasiqa. Saalax ibnu cubayd ibnu aasifa ibnu maasiqa. Halo, asalaamu calaykum. Walaal magaca iyo meeshaad joogto? Sabriin soo dhowo, waanta wadaag see lagu yahay. Nambarada barnaamijka waa la socotay? Nambar qabso. Nambarka lixaad ee barnaamijka. Su-aal fudud ayaa ku jirta, u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah, tusaale Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah, tusaale Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah, tusaale Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magac nin Soomaali ah. Sodon ilbiriqsi ayaad haysataa. Armak, su-aashan si u fududeed, si u qasaari, si makasaay ee ka walaxtahay. Waayahay, su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca saddexan ee gabar Soomaali ah, tusaale Daahiro Abuukar Geedi, iyo magaca xayawaan Soomaali ah oo leh magaca nin Soomaali ah. Magaca gabadha xayawaanka leh waa Kuuley Cali Banjar. Kuuley waa gabar, marka uu nin yahayna waa Kuulow. Kuuley Cali Banjar waa magacaas. Magaca labaad ee ninkana waa Galayr, tusaale Cali Khaliif Galayr. Dhegeystaha khadka ku jira waa ka go-ay, dhegeystahaas isna khadka ayaa ka go-ay. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Magaca iyo meesha aad joogto? Ibrahim Saalax Kulundi. See lagu yahay? Fiican yahay, alxamdulilah, maasha allah. Nambar qabso? Nambar lixaad. Raadiyaha ka fogow. Nambarka labaad. Nambarka labaad miya? Haya, raadiyaha ka fogow. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horeeyay ee ku dhasha Madiina, isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay Madiina. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ugu horeeyay ee ku dhasha Madiina, isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay Madiina. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa
magac saxaabigii ugu horeeyay ee ku dhashay madiina isaga oo hooyadii ay hijro ku tahay madiina sodon il birqsi ayad haysataa buuqana ka fogow أنس بن مالك أنس بن مالك الأنصاري مكانه تاي اه جواب تسؤال شاسات كم يسوى جواب غلط سؤال لو ودي وحيد مرعى صحابي يقول يقول اش مدينة اسمه هو يدي اي هجرو وجوكتو مدينة جواب تسؤال شاسوى عبد الله بن الزبير رضي الله عنه عبد الله بن سمير ايوه ها الو السلام عليكم عليكم السلام ولا المقع عليك ماشي يا دكتور نعم ابراهيم تولك يقول علي المقع هذا نعم ابراهيم تولك محمد ابراهيم انت وداك جوجا نمبر غرسو نمبر افر نمبر كافرات اي برنامجك سؤال شو قرر ودي القرو عاد شيكتا مقالة وكو اسيني هاي نبي الله اسماعيل عليه السلام يدأدي لغو افصد يعني مركي ودمان ايه inta sano ee uu jiray mar saddex mar labaad waxaad sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay nabiyullah ismaaciil alayhi salaam iyo dadii uu jiray markii uu geeriyoonayay mar saddexaad waxaad sheegtaa magaalada uu ku aasan yahay nabi ismaaciil alayhi salaam iyo dadii uu ku geeriyooday way naga egtahay sodon il birqsi يا مدينه كو اسيا ما خسنو جري بقول صدني يتدوى سنه ما كان داي واي هاي جواب السؤال شاسات كب عيسي وجواب قلدا واي هاي سؤال لو ودي دغستي او دنبي waxay ahayd sheeg halka uu ku aasan yahay نبي إسماعيل عليه السلام يوليبا دادي وكو غيريو داي مركي وغيريو نايي جواب تسواش هاس وحي هاي نبي إسماعيل عليه السلام وحوكو سنيا هاي مكا وحانا وكو غيريو داي إساق أوجرا بقول صدني تدبسانو وددالي لكن ما أسنقران هلو السلام عليكم ولا المقع علي ماشا جوكتو يا هيا نمبر قبصو نمبر كسيديدات اي برنامج كديقو ديقاي ديقو هيا وسؤال مسكح وباهن او حساب او فضوط كدب جواقهم بيكاربتها واحد شاكتا صدح تيرو او عن اسلحين oo marka la isku daro iyo marka la isku dhuftaba keena wadar isla eg mar labaad waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka la isku daro iyo marka la isku dhuftaba keena wadar isla eg mar saddexaad waxaad sheegtaa saddex tiro oo aan islahayn oo marka la isku dhufto iyo marka la isku daraba keena saddex لما وضر أو إسلاك صدنا البرقسي هذا يستطع يا
marka la isku dhufto waxay noqonee wagaag jawaabta su-aashaas waan u soo laaban doonaa ee dhegeystaha la weydiiyey oo aada u fududay hase ahaatee samtel mar kasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhammays waa maxay dhammays dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn ma heli karaa mid kaga shubo xidig 1.4 gees amaba xidig 4-4-4 gees waayahay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee samtel oo ay ku mahadsan tahay adeegyada internet iyo ku hadal oo ay inoo hayso su-aasha dhegaystihii la weydiiyey waxay ahayd waxaad sheegtaa 3 tiro oo aan islahayn oo marka laysku daro iyo marka laysku dhiftaba wadar isla eg keena tiradaas waa 1 lagu daray 2 lagu daray 3 waxaa soo baxaysa wadarta 6 1 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 3na waa 6 mar kale 1 lagu daray 2 lagu daray 3 waa 6 1 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 3na waa 6 halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal magaca iyo meeshaad joogto saciid cumar qaasim kulmis saciid cumar qaasim kulmis jooga nambar qabso nambarka 10aad nambarka 10aad ee barnaamijka xoogaa yar raadiyaha ka fogow waa su-aal maskax u baahan maskax ayay u baahan tahay wayna fududahay dhowr neef oo ari ama eri ah ayaa ku jira mooro dhowr kalena bannaanka ayay joogaan haddii dhowrka neef ee moorada ku jirta mid ka mid ah uu bannaanka yimaado kuwa jooga bannaanka iyo kuwa ku jira moorada waxay noqonayaan 2 tiro oo isla eg laakiin haddii tirada bannaanka joogta mid ka mid ah uu moorada aado waxaay noqonayaan kuwa moorada ku jira 2 jibaarka kuwa bannaanka jooga 2 meel ayay ka badanayaan mar labaad tiradaas inaad sharaxdo ayaa lagaa rabaa dhowr neef oo ari ah oo ku jira mooro dhowr neef oo kale oo ari ahna bannaanka ayay joogaan mid ka mid ah ariga moorada ku jira haddii uu bannaanka u soo baxo oo uu u yimaado kuwii bannaanka joogay waxaay noqonayaan 2 tiro oo isla eg laakiin haddii mid ka mid ah arigii bannaanka joogay uu moorada aado ma ka saayo waayahay su-aashu waxay ahayd su-aal aad u fudud waxaa la weydiiyey dhowr neef oo ari ah ayaa ku jirta mooro dhowr kalena bannaanka ayay joogaan haddii neef ka mid ah kuwa gudaha ku jira uu bannaanka yimaado waxaay noqonayaan 2 tiro oo isla eg laakiin haddii neef ka mida kuwa bannaanka jooga uu aado gudaha moorada waxaa 2 jibaar badanaya kuwa moorada jooga haddaba dhegaysta jawaabta moorada waxaa ku jirta 5 neef oo ari ah 1, 2, 3, 4, 5 moorada waxaa ku jirta 5 neef oo ari ah
كو لابو سدح أفر شن لكن مورد بنان كده وحا جوغا سدح نيف أو أريا كو لابو سدح انت ميقا جوغت شن انت ميقا جوغت سدح نيف كميدا شنطا نيف هديو صوبحو او ويما ده سدح ذا النيف وحي نقوني سدح ذا النيف افر نيف موردنا وحاكوها رئيسة افر كالي وايميسة واللبطيرو او اسلئك مركلا انكو عليو موردو قذيه ده وحاكو جلتا شن نيف كو لابو سدح افر شن موردو بنان كيدان وحا جوكتا سدح نيف هادي نيف كميد اه وموردو كصوبعو جك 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 أوي ما هذا سدح ذا النيف سدح ذا النيف وحي نقول يان أفر نيف موردنا وحاكوها رئيس أفر نيف سداس وحي كويهين لبطيرو أو إسلئك لكن هدي إيادو أو شن نيف أي موردو كجرتو سدح نيفنا أي بنانك جوغتو نيف كميدا أو صوبو حكوي بنانك جوغي تك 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 أو موردو صوغلو tirada moorada ku jirto waxay noqonayaan lix neef tirada banaanka joogtana waxay noqonaysaa laba neef waa laba jibaarka kuwa banaanka jooga kuwa lix ay noqdeen kuwa laba ay noqdeen fiir hal neef mar haduu soo baxo way isla ekaanayaan marna haduu hal neef inta ka soo baxo wax kuwana waxa laga badanaa laba meel allah wa fahanta u maleena ما سوى قرطة ديك هاي هاي داك استياس كومنتيك وقو جوابا يا قيبت يوتيوب كأي فيسبوك ما قرطة بكو عليها شرحان دا هل مر داك استا شان نيف ايا مورادو كجرتا سدح نيفنا بنان كي تالا هدي نيف كم يدو اصابحو افري افري نقول يا نيف كو مورادو كجرا لكن هدي كو بنان كجو ومت سوى هذا مورادو لح يلبي نقوناه ساس درتين وي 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 سدع جبار معيان مركل لب جبار أي كبدنا عيان قوة بنانك جوجا وأفر نيف أي ديران عيان إن أتفهمتي أي نوم علينا شركة إسقارسية تجيك أنا سمتل أي تابع لني سبرامج كا مركستا ميلكستا يسيكستا ويستعمال أدي قدميس وآد كيهلي سو انترنت يكو حدل آن حددنين كشبو حال دولار وكليح أو حل انترنت يكو حدل آن حدلهين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو حل انترنت يكو حدل آن حدلهين مدو بالله inoo bishu marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees isticmaal adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee gayigeena ee Samtel oo ah shirkad isgaarsiineed oo casri ah waayahay dhageystayaasha ayaan sii abaareynaa iyo laynka 6123 halo asalaamu calaykum wa calaykum salaam magacaygu meesha joogto halo wa calaykum salaam magacaygu meesha joogto halo wa ka maay dhageystayaasi nama maqlayo qabiil dambe barnaamijka ay soo gaarnay hal dhageystay laba dhageystay halo assalamu alaykum alaykum assalam walaal magacay meesha joogto maxamed ibraahim kowaad maxamed ibraahim kowaad miya anti wadaagay anti wadaagay number 5 number 3 number ka 3 number ka 3aad ee barnaamijka ay su'aal maskax u baahan waayay dhagaa fur waxa sheegtaa god ayaa lagu riday si tijaabo ah sagaal dhagood oo ah dhagaha dooliga waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli dooligaasna maalin walba marka uu godka ka soo baxo waxa uu la soo baxaa saddex dhagood
hadaba imisa maalin ayuu ku soo wada bixin karaa dhagaha godka ku jira mar labaad waxaad sheegtaa god ayaa lagu riday si tijaabo ah sagaal dhagood oo ah dhagaha dooliga waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli ama hal jiir maalin walba godkaas waxa uu kala soo baxaa saddex dhagood haddaba imisa maalmood ayuu ku soo wada bixin karaa dhagaha ku jira godka sharaxaad ayaana lagaa rabaa tira maalmaha markaad sheegtid inaad sharaxdaa lagaa rabaa mar saddexaad waxaad sheegtaa god ayaa si tijaabo ah loogu riday sagaal dhagood oo dooli ah ama sagaal dhagood oo jiir ah waxaana godkaasi lagu fasaxay hal dooli dooligaasna maalin walba waxa uu la soo baxaa saddex dhagood haddaba imise maalmood ayuu ku soo bixin karaa dhagaha godka ku jira waa ay ku bilaabatay sadr ilbiriqsi saddex maalin ayuu ku soo bixin karaa miya saddex maalin oo min saddexay makaa dhantahay waayay jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay ar jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah waayahay dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey su-aal aada u fudud ayay ahayd oo tii haddaay oo kale maskax u baahan waxaa la yidhi waxaad sheegtaa god ayaa si tijaabo ah loogu riday sagaal dhagood oo dhegta dooliga ama dhegta jiirka hal dooli ayaa godkaas lagu fasaxay maalin walbana wuxuu la soo baxaa waxaas godka kasoo qaataa ma lagu dhihin godka waxaas kasoo qaataa ma lagu dhihin ee waxaa lagu dhahay waxaas maalin walba lasoo baxaa saddex dhagood haddaba imise maalmood ayuu sagaalka dhagood kusoo bixin karaa horta maalmaha uu kusoo bixin karo waa sagaal maalmood maalintiina wuxuu soo bixinayaa saddex dhagood laba dhagood asay ku taalaa dhegna afkas ku wataa oo waa dhegta godka ku jirta halmaraa ku celinaya sharaxaada laguma dhihin dooliga imise dhagood ayuu maalin walba soo qaadaa laguma dhihin imise dhagood uu afka kusoo qaadaa laguma dhihin waxaa lagu dhahay meeqa dhagood ayuu lasoo baxaa banaanka markaas uu soo baxaayo koob waxa soo baxaa lamadiisa dhagood iyo dhegtis afka ku wati usoo wato saas waxay ku yihiin saddex dhagood sidaas darteed maalin walba hadduu hal dheg soo qaado dheguhuna sagaal yihiin wuxuu soo qaadi karaa sagaal maalmood su-aalaha maskaxda u baahan dhegeystayaasha marka la weydiiyo horta waxaan ugu talagalnay su-aalahaas IQ-ga qofka in caqliga qofka uu ka shaqaysiiyo maskaxda ka shaqaysiiyo waxaa la mida halxiraalayaasha oo kale su-aalaha marka lagu dhaho tusaale haddii hadda lagu dhaho buurta ugu weyn adduunka xaggee ku taalaa iyo haddii lagu dhaho waddankee ku taalaa labay kala yihiin marka lagu dhaho waddankee ku taalaa waddanaa lagaa rabaa laakiin xaggee ku taalaa cirka may ku taalaa mise dhulkay ku taalaa marka su-aalaha sidaas oo kale IQ-ga ee lagu cabiro ee maskaxda u baahan ee maskax tuujinta u baahan dhegeystaha marka la weydiinayo waqti wuxuu haystaa ka badan dhegeystayaasha kale sabab inta la sharaxaayo waa waqti way dheer tahay kuwa kale waxaas waxaas sheeg waxaas waxaas sheeg waxaas waxaas waxaa laga yaabaa in qofka la weydiiyo wax ka yar labaatan sekin laakiin su-aashan maskaxda u baahan iyada ayaaba hal daqiiqa lagu sharaxaaba si qofka looga dhaadhiciyo oo u fahmo marka su-aasha hadda aaday u fududeyd anig kuma dhihin wuxuu soo qaadaa ma ku dhihin laakiin wuxuu lasoo baxaa ku dhahay marka wuxuu lasoo baxaayaa lamadiisa dhagood
يدكتي وأفكا قوتي ستحس دقود وامركا وانا سغال مال موت هكاك قدان التاسا ينجال هاي نوكسو قبقبية برامشكا تقتنا قوريتك شخص شخصي ورباهين تسيتي او اي تابقلي نيسا شركة دا إزغارسين تقيي جينا اي سمتيل او لغا برتي اديقية إزغارسينين او عصريا برامشكا وحاد كده هو نيسين وحاد كده نيسين نيسين راديها اي التلفشكا سيتي وحاد الله سعود سيني يعني قو عبد الشكور شاشا كاميرا دا دعوة نيسان اي مقال كان ادي سو قارا ايا وحاد كفر يا رئيستي كاميرمان انا وطو يوسف ابو بكر ابراهيم لنا عفر سمدنا وعفر سمين ايا مها جوكر او لغا قبتي فرسمو برامجكا عريقا او شاشا ايا سو ساري اسلا عريقا او شاشا ايدي لسعود سين ايا سمتيل ايا نوغا مهد علين ايا تابقل انت برامج ايا انت انكو كل مدونو عريقا ايا بحضا ايا لقيب قادتي وحن اذا كاقت تقينا سداسي نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمضان كريم. مركستا ميلكستا يسيكستا ويستعمال أديك دميس وعد كيليسو انترنت يكو حدل عن حددنين كشبو حل دولار أو كليح أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو أفري لباتن ساعدودة أما كشبو لباتن دولار أو حل انترنت يكو حدل عن حد لحين مدو بالله inno bisho markala dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal ibar hal afar gees amaba xidig afar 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 gees